shirweynihii sagaalaad ee dalada dhallinyarada somalilan ee sonya ayaa waxa uu ka furmay magaalada hargeysa. faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaha iyaga faysal fifo oo hargeysa nooga soo warama. sideedii afartankii saacadood ee laga soo gudbiyo si taxanaha u socotay diyaarintee sidoo kale qabanqaabada shirweynihii sagaalaad ee dalada dhallinyarada heer qaran ee somalilan ee sonyo ayaa waxa uu xilli roosaaka ka furmay halkan hotelka ambassador ee jihada dhanka koonfureed ee magaalada hargeysa. waxaana wadajir uga soo qayb galay munaasabadan habdhicitaankeeda qurxooni loo sibilay xubno ka mid a golaha wasiirada xildhibaana ka tirsan baarlamaanka, xubno kale matalaya hoggaanka asxaabta siyaasadda, ergeyka kale socotay in ka badan 20 urur dhallinyaro oo ka jira gobollada ee degmooyinka dalka islamarkaana hoos yimaada dalada dhallinyarada somalilan ee sonyo, iyo marshaaf tira badan oo dhankooda si aada u dhuganaya furitaanka shirka maanta. waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlaysa markaana ereyo soo dhaweyna ka jeediya cabdixamiid cumar agaasimaha fulinta dalada dhallinyarada heer qaran ee somalilan ee sonyo, mustafe faarax oo ka mid a xubnihii guddiga qabanqaabada ee muddo ku howlanaa qabsoomidda shirka, iyo sidoo kale saraakiin oo ka mid a xubnaha golaha sare ee xilligan muddoxileedkoodii dhammaaday. madaxda xisbiyada qaranka, wasiirada sharafta leh, dhammaantiin ururada mimbarka ka dalada dhallinyarada somalilan sonyo, marti sharafta dhammaantii sida noo soo ajiibteen, martiqaadkii aanu idiin fidinay aad baan idinka mahadnaqayna. shirkani waxa weeyaan shirweynihii sagaalaad ee dalada dhallinyarada jamhuuriyadda somalilan ay ku bagoobeen oo ay ka mid yihiin 60 urur. waxa uu socon doonaa muddo 2 ciisho ah. waxaa lagu dooran doonaa golihii sagaalaad ee ay yeelata daladu, waxaa wareejin doona golihii 8aad oo si hufan u soo shaqeeyay muddo 3 sanaa. maanta oo ay jimco tahay, waxaa nagaga beegan maadaama ay constitutional tahay inaanu rarno, waanu ka xishoonaa annagoo ixtiraamayna sharciga dalada. sidaa darteed waxaan uga mahadnaqaynaa marti sharafta dhammaantiin sidaa noo soo ajiibteen. 10 ciishe ugu dambeeyeen aan u joogay sidii hawshan u soo qabanqaabin lahaayeen iyadoo la raacayo xeerka iyo sharciga dalada u yaala, waxaan qof walba gacanta ka saaray kaarkii oo uu xaqa u lahaa, iyadoona cid kale ayna ku fadhigi karin halkan. dadka intaa leh aan kaararka u qaybinay qof marmaya kuma jiro, waayo qof walba waxa la gaadhsiiyey wixii uu xaqa u lahaa, dadkuna waxay diidaan cadaalad darrada. waxaan ugu dambeyn kusoo gabagabaynayaa un in aad legasigiina iyo qofnimadiina aad ilaashataan, aad isku duubnaataan, dalladana halkan soo gaarsiinay meel ka sarraysa aad sii gaarsiisaan. waxaan ka codsanayaa dowladda inay nala shaqayso, tiimka iman doona ay la shaqayso, mararka qaar xanafta iyo waxyaabaha iska jira waxa laga yaaba albaabada inaad gaari weydaan. kolley maxamed kahini wasiiradii baa jooga ee dhankooda waxa iguna halkaa ka hadlay mas-uuliyiinka kala socday hay-adaha iyo sidoo hay-adaha caalamiga ee kuwa maxalliga wadashaqaynta dhowla leh dalada sonyo ee dhankooda ka qayb qaatay qarsoomidda shirka maanta. xirse cali xaaji xasan hogaamiyaha xisbiga mucaaradka wadani, iyo sidoo kale rofeser axmed cabdi muuse abiir ka mid a saraakiishaasa sare ee xisbiga cadaalada ee dareelka ucid oo dhankooda ku hadlay afka xisbiyada mucaaradka somalilan ayaa halkaasi ka hadlay. in aad arrimihiina ku dhammaysataan oo u kaashataan isu dulqaad, isu tanaasul, bani aadamku hadduu meel isugu yimaado arrimo ay ka dhexeeyaan way kala aragti duwan yihiin, khilaaf baa imanaya, laakiin waxaa laga gudbaa system iyo process inaad raacdaan. consensuskaasi waa niyadsami, waa lagu soo saarayaa. waxaa la leeyahay bal qoladaa hebel aan ku eegno reebel ku eegno, war waxay u baahan tahay inaad marka gudubtaan oo ku doorataan capacity-ga qofku leeyahay iyo aqoonta iyo kartida. xafiisku xafiis siyaasadeed ma aha, xafiis siyaasadeed qaban maysa mid shaqaa qabanaysa. haddaan qofka loo dhiibayaa noqon qof shaqada u diyaarsan oo u darban, waxay noqon doontaa un berigaanu wareereen baa laohan jiray baskeesha aan shook soo laabo technologiga baskeesha ugu weynaayo iidiba aan shook soo laabo, marka waa inuu soo yaro wareejiyo, marka maalinba reer ebel shooka soo laabo. warayaynaan ku jiri maalinba reer ebel shooka soo laabo si hay-addu ay u korto. hay-addii waxaa samaysaan hay-ad macnale ka yeela. waxaa dhankiisa halkaasi ka hadlay cabdicasiis siciid saalax guddoomiyaha dalada dhallinyarada heer qaran ee somalilan ee sonyo ee xilligan muddoxileedkiisii dhammaaday, isaguna ka sheekeyey maraaxilkii dalada ay la soo mareen iyo sidoo kale xadda iyo marxaladda xilligan ay taagantahay daladu. waxaan u mahadceliyey ka qaybgeliyaashii kulanka maanta, qabanqaabiyaashii, sidoo kale cid kastoo dhankooda dhiirigelin ku siisa dalada sonyo jiritaankeeda. golaha sagaalaad jeega sagaalaad sharaf weyn bay noo tahay, haddaanu nahay consolkii aad doorateen 3 kal
كهرباء مدشان يعني جوجنو إن أنا كسر علنا مسؤوليتي يا وديه أنا دورتين أنا كسر علنا قليه أنا ودورتين أنا تشرف وين أنت هاي إن ما أنت تانسوا هستان مرة لبعض مرة سجالا المدتان واجب كنا دستوريا ودورتان هجان كي دلنا نسيو دلهاان يدنا شرف وين أنت هاي آدم قدرنا إن جماعة ما أنت جماعة لجرهم كلا كونسل ميت كيود به مركا واحد المدام أنا كقرن هدي بهول ده تاين ما نلا دوكم وحوي يعني إني ما نلا ورد أفتح ما مركا شرف بيناتها ما ندينا نسولنا وحن أمها النقيا رنتي أنت يا جوي وسردي جارك إلى شقي وسرد بالير يارها أو نوعه وسرد اللين مينستري نوعه شار نوع نهاي وسرد الشغل يارينها برشلة وقدمتنا وحالك كهذا وزير هذا وزير هذا شق جلنت عري مها برشدة يقيس كسمالي لأن مروهين تجمع حرس جاني وزير كذا يرد يارها سمالي لأن يوسف محمد مير باس يسد وكر وزير كري مها كده سمالي لأن محمد كاهي نحمد ودن كودا قيب كه مناسبة دمان تا محمد وزير يا استحسنان إن استورتا كل رأسنا يرد الله وحن مراد يوسف حال من كتير يا أنت إن هكذا إن لنقل أورك كان بيجاي دول jurisdiction ka saar golahanana fadhidan wa inaanay dhaafin wa inaanay fiiray u gudbin wa inaanay dadka la idin soo farangelin wa ka warfaysan xogagaal ba ka tihiin golahiina xogagaal bu ka yahay xukuumadda imka talada haysa shaqo kumare irgada halka fadhida sida loo soo xul soo loo soo xulay cid dhabarka iyaga ma taagna aan leenahay kan ha lagu meesha ha lagu eel gudoomiyaha laga dhigo xaraam cale كيما دابا وصويو وسومالي لاندر حيرك صويو كشقينا يا شركان ايا لغو وضاها المالين تبريا سيرس ميلوسو ميرو ايضان حالكا لغو دوران دونو كله ساقالاد ايهو قامين دونا دالادا دان يرادا حيرقران اي سومالي لان اي صويو فيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيك سومالي كيبل هرقيسا